kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweynaha ku xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa xariga ka jiray dhisme iyo dayactir lagu sameeyay wadada laamiga isku xirta magaalooyinka Garoowe iyo Los Caanoodo. Madaxweynaha xigeenka ayaa bogaadiyay mas'uuliyiinta dowladda ee ku shaqada leh wadooyinka ee shaqadan qabtay iyo shirkadda dhismaha iyo dayactirka ku sameynaysa wadada magaalada Los Caanoodo iyo Garoowe u dhaxaysa. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan u mahadcelinayaa shirkadda dhistay oo aanu ballanay oo sidaan u ballanay runtii ay ka muuqato inay fuliyeen ballantii. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadaalka wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka oo isxambaarsan. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii waxay samaysay wadooyinkan iyo mashaariicda horumarinta. Runtii oo awal waa waxyaabahaasi waa jiri jireen, waxaan ogahay hay-adina inama caawin oo lacag badan inaguma caawin, dakhli badan oo inoo soo kordhayna waa ka warqabayo ma jirin. Laakiin waxay waxaani horumarintan iyo wadooyinkaas iyo waxay ku dhismeen madaxa wasaaraddu samaysay. Aad baan ugu mahadcelinayaa runtii, shaqo wanaagsan baa la qabtay sanadkii hore. Wuxuu ahaa usbuuca wadooyinka, sanadkan waxaan qabaa iyadoo usbuucii wadooyinka uu sii socdo, inaanu ku talagalo laba qorshe oo kaabayaasha dhaqaalaha mid ka mid a iyo mid bulshada ka mid a. Wadooyinkii inaynu sidaynu ku ballanay saa loo horumariyo oo aan laga daalin oo la wado wayna socotaa, sidan hadda wasiirka iyo ay sheegeen iyo agaasimaha hay-aduhu hay-adda wadooyinku. Qodobkeena labaad wuxuu yahay biyola-aan. Biyola-aan baahsan baa maxay tahay abaarta, abaarta oo hadda maanta abaartii aynu ku jirro, laakiin biyola-aan joogto ah inaynu had iyo goor wax sustainability lah oo biyo ah oo ceelal ah oo wara ah. Labadaa mashruuc baan anigu soo jeedinayaa inaynu sanadkan aynu waxqabadkeenna muhiimadda priority-geenna aynu ka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa run, wadada marka wadooyinka la hagaajiyo darawalladu way ama iska seexdaan ama maxay tahay ismiidkay kordhiyaan. Marka taliyaha ciidanka iyo hay-adda taraafikada waxaan faraynaa inay calaamada dhigaan calaamadihii maxay tahay speed limitka ahaa in la muujiyo oo taa lagu socdo. Waxaan kale oo aan xasuusin lahaa in waxaa laga yaabaa darawalintan shilalku aad bay inoogu bateen, waxaa laga yaabaa in darawalintu inta inay iska fuulaan baabuurta oo aan la maxay tahay test laga qaadin oo maaqaan cidda siisa maxay tahay liisamada iyada qudheeda. Waxaan wasaaradda iyo boliiska waxaan xusuusin lahaa inay control jiro weekly ama bille ama maxay tahay inspection, qofkaasi inuu liisan leeyahay in maxay ahayd tahay la kontaroolo si ay shilalku inoogu yareeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay sida uu xildhibaan saadiq sheegay, wadooyin badan baa inoogu jira qorshaha, tanaynu sii kordhin doonaa haddii alla yidhi. Ugu dambeyn, waxaa tani ay qayb ka tahay qorshaha Puntland ee dayactirka lagu sameynayo dhammaan wadooyinka deegaanada Puntland. Maxamed Caliimaan, warqabadka S B C. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.